بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلنتو وناكسان داوديال كن سودوادا وركا عالم كي تلفشين كقران كصوماليات ويبين كي ماني استودي سمقدشو وضبضا وركا يغانا وحا وين ودوميها غلاها أقل كسالي اي بارلمان كدالكا رئيس الوزارها اي مسؤوليين كالي او كتر سنغلياش دولد الفدرالكا اي مامل قبلي ديادة دالكا ayaa maanta ka qayb galay munaasabad aasqalan loogu sameeyay Allah u naxariistay marxuum Xasan Abshir Faarax oo mar soo noqday ra'iisul wasaarihii hore ee dalka. Dhinaca kalena isla munaasabadaasi waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Puntland. xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya waa xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo gudoomiyaha gobolka Shabeelaha Hoose ayaa maanta magaalada Marka geeyay imtixaanaadka dugsiga sare oo ay qaadayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wafdi ballaaran uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, qaybna uu ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Qodobada wararka ayaga dibaddana waxaa ka mid ah wasiirka biyaha, tamarta iyo kheyraadka ee waddanka Ethiopia oo sheegay inaan weli si rasmi ah loo bilaabin buuxinta biyo xireenka Ethiopia. intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii ugu waaweynaa warkayga fiidnimo ee xilliga geeska afrika. Waa warka sagaalka fiidnimo ee xilliga geeska afrika ee haatanna ku soo dhawaada warkii oo fidsan oo aan idiin akhriyo insha allah. Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka, ra'iisul wasaaraha dalka iyo mas-uuliyiin kale oo ka kala tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka ayaa maanta ka qayb galay munaasabad aasqaran loogu sameeyay magaalada Garoowe. Allah u naxariistay marxuum Xasan Abshir Faarax oo ahaa ra'iisul wasaarihii hore ee dalka. Wariyayaga Nasir Bashir Cali ayaa warkan ka soo dirtay. magaalada Garoowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta lagu aasay Allah u naxariistay marxuum Xasan Abshir Faarax, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo dhawaan ku geeriyooday waddanka Turkiga. Salaadda janaasada ayaa lagula dukaday garoonka diyaaradaha magaalada Garoowe, waxaana ka qayb galay gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaah, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qayre oo halkan u yimid ka qaybgalka aaska marxuumka, iyo madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada ka jira dalka. dhammaan dadkii ka qayb galay janaasada iyo aaska marxuumka ayaa looga baryay in jannadii firdowse uu ka waraabiyo, waxayna wada qireen kaalinta uu ku lahaa dhismaha dowladnimada iyo adeegidda qaranka Soomaaliyeed. ra'iisul wasaare Xasan Abshir, Allah u naxariista, waxau ahaa nin qaran, waxau ahaa nin Soomaaliyeed. haddii shaqo qarannimo ay tusaale leedahay, tusaalaha ugu mudan waxau ahaa ra'iisul wasaare Xasan Abshir, Allah u naxariista. gobol walba iyo shaqo walba oo qof mas-uul ah uu soo qaban karo, ama ciidan ama shacab ama ra'iisul wasaarenimo ama heer federaal ama heer dowlad goboleed, meel aanu ka soo shaqayn kale. ilaa hadda waxaan u taagnaa sidii Soomaalida isugu keeni lahaa. waxaa muhiima oo muhiim leeyahay waxay tahay inaan muujino dadaalkaas uu Soomaali ku sameeyay. qoyskii uu ka baxay waxaa la rabaaye aabba Allah u naxariisto, adeer Allah u naxariisto, abti Allah u naxariisto, walaal Allah u naxariisto. waxaan kaga mahad celinayaa inaad intuu noolaa Soomaali aad la qaybsato. waqtigii uu dadkeenu ku bixi lahaa annagoo nagu bixiyey oo shaqadiisa iyo wuxuu qaban jiray uu tusaale nooca oo ku soo tababarnay. wax walba oo dowladda federaalka uga aadan ayaan diyaar u nahay. haddii wax daba jiro ama ay dan kuleo jirto
أجرد فضلك بزعر الطعي كان كبه يفهم مسؤوليه شعب كرير بنتلان وهو الرئيس مزهور السجيب يتمان إزبار يسالة دونتا يجب تنسجعنا عن الجبهوم على العين هيا سيد الشرف طلع وليو يا سنتين أم أفرستان هنوضع الصومالي كبحي إلهي قبر أهو سعيو يجب تنسجعنا عن الجبهوم على العين هيا إنا لله وإنا إليه راجعون نصر بشير علي قربان تغرق لنا عكلنا مدح كترسن قرياش الدولة الفدرالية الصومالية مع ملقبلا ديدا ذلك اسمائي وحجرد أي أنك قيم قلي أسكا مرحوم حسن أبشر فارح وياه يجا زكريا خلي فارح يا وركن كصدره رالي هذا داود يالو وركاسي ديب اياد او داون دونتان انتا انكو قدو جهنو وركا يغا ان شاء الله حلي بانا كترسن بارلمان كجمهورية دا فدرال كا اه اي سوماليا يو قدو ميها قوبل كشبيلاها وسي ايا ماان تا مغالا دا مركيق جيي امتحان كشهادي جاي دوكسي كساري واي قادة يسو دولة دا فدرال كا اه اي سوماليا وريها يغا محمد علي عمر جوبا ايا وركان كسودر iyadoo guud ahaan gowlada dalka loo fariisay imtixaanka dawliga ah ayaa maanta magaalada marka waxaa la geeyay imtixaanka dawliga oo todobaadkan ay u fariisan doonaan ardayda ka qalin jabinaysa dugsiyada sare ee ku yaala gobolka Shabeelaha Hoose iyadoo degmooyin dhowr ah imtixaanka ku galayaan degmada marka senator Xuseen Cali Xaaji xildhibaan Aamina iyo xildhibaan Cabdalla oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa tilmaamay in dadaal badan oo ay bixiyeen kadib ay suura gashay in marka ay keenaan imtixaanka iyo macallimiintii qaadi lahayd والله أنا وقت من أهان ما أنت فرحت أنا لسه كوم كريم أيام شيء كذا أنا ما كنت حدا ده أنت أجن هو نمتحان أنا ما أنت لقوا قاضي والله وقول أقول لك يا الله ما ركت أنا ما كور رجل نبغى مجر لكن ما أنت الحمد لله وحنو قاضي أسكت دومين ملو قرا سلام كذب ما أنت شرف وين نوع هنا نال كانوا هما نوع قول لباتن سجال سنة كهر ee ugu dambeeyay degmada marka oo ah runtii in imtixaanadka laga qaban jiray dhamaan gobolada kale oo aan laga qaban jirin degmada marka iyo guud ahaan gobolka Shabeelaha Hoose in laga qabto degmada marka iyo gobolka laga qabto waa Ilaahay mahadiisa alxamdulillaah rabbil caalamiin gudoomiyaha gobolka Shabeelaha Hoose Ibrahim Aadan Cali Najax ayaa u mahadceliyay xildhibaanada kasoo shaqeeyay hawshan isagoo guul u rajeeyay ardayda todobaadkan u fariisan doonta imtixaanka waxa uu sidoo kale sheegay in goobaha lagu qaaday imtixaanka amnigooda ay sugi doonaan maanta waxaan aaminsanahay ee ka maamul ahaan maamulka gobolka kan degmada iyo mas-uuliyiinta deegaanadan deegaan doorashadooda ay tahay oo maanta nala socda inay runtii ay markhaati ka yihiin محمد جوبا أربعين تقرن كمركا وفدي أوغا من وزير كا وزارة الدستور كا حكومة فدرال كا سوماليا قيبنا وكا وزير كحيين كا وزارة ورفافين تلقن كا يدرحيس كا دولة فدرال كا سوماليا يا ما انت قاري مقالة عابد واق قبل كا قلقدود
riyahayga Cabdi Kariim Axmed Bulxan ayaa warkan ka soo diray. Wafdi ballaaran oo ay hoggaaminayaan wasiirka wasaaradda dastuurka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac iyo wasiirka xogeenka warfaafinta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Aadan Isaaq Cali oo ay ka mid ahaayeen Senator Cabdi Waaxid Cilmi Goonjeex iyo xubno ka tirsan aqalka hoose ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhanka kale waxaa weheliyay xubno ka kala socday maamul goboleedada dalka iyo mas-uuliyiin kale. Safarka wufuudan ee maanta ay ku soo gaareen magaalada Cabudaaba oo isugu jiray martiqaad rasmi oo ay halkan ka heleen iyo dalxiis ay ku sameeyeen guud ahaan deegaanada Galmudug ayaa si diiran loo qaabilay, waxaana loo sameeyey sooryo hamaamuus wadata iyo martisoor. Xildhibaan Firdowsi Yuusuf Ciid iyo wasiirka wasaaradda dastuurka ee dowlad goboleedka Galmudug Daa'uud Maxamed Maalin oo ka mid ahaa wafdigan maanta soo gaaray degmada Cabudaaq ayaa ugu horeyn ka hadlay madasha lagu soo dhaweeyey wafdigan. Maanta aan Cabudaaq keenay insha Allah aan ku soo noqon doono martisharabti qiimaha badneed oo aan keenayna ay naga codsadeen in dhowr jeero kale loogu celiyo. Marka waxaan u ballan qaadaynaa inta aan imaanna inaan insha Allah diyaar u nahay inaan ku soo dhaweyno. Waan madaxda kala duwan ee federaalka, shanta maamul goboleed ee Soomaaliya waxaad ku soo dhawaataan Galmudug. Wafdigan ayaa soo dhaweyn kadib waxaa la geeyey beerta nabadda ee ku taalla duleedka degmada Cabudaaq, waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga ee gobolka Banaadir Mudane Maxamed Axmed Tuulax oo sheegay in socdaalkiisii labaad ee uu ku yimaada degmada Cabudaaq ay tahay safarka maanta halkan uu ku yimid. Cabudaaqna runtii xiriir gooniya naga dhexeeyay aniga magaalada laba sano ka hor igu dambeysay maaha markii koowaad oon imaado. Aad ugu faraxsanahay inaan imaano beerta quruxda badan iyo cid kasta iyo degmada iyo kulli iyo xildhibaanadaba waa u mahadcelinay. Dhinaca kale, wasiirada ka kala socday maamul goboleedada dalka oo ay ka mid ahaayeen wasiirka caafimaadka Jubbaland Mudane Mursal Maxamed Khaliif iyo wasiir dowlaha duulista hawada ee dowlad goboleedka Puntland Mudane Maxamed Xasan Kelle iyo wasiirka beeraha Koonfur Galbeed Mudane Mustaf Axmed Iido ayaa halkan hadallo kala duwan oo mahadcelin ka jeediyey. Wafdiga Jubbaland iyo wafdiyada dowlad goboleedyada kale ka socday ee maanta nala wada aad iyo aad baan ula dhacnay beerta nalagu casuumay degmada Cabudaaq. Anigu ka socda dowladda Puntland wasiir ka mid ah, runtii waxa weeye mahad weyn waxaan u celinayaa dadkii isku taxallujiyey xafladdan wanaagsan oo meeshaan Cabudaaq ka dhacday. Waxaan aad ugu faraxsanaa runtii soo dhaweyntii tirada badneed ee reer Galmudug guud ahaan ay noo sameeyeen, gaar ahaan shacabka reer Cabudaaq oo aan u kala haray runtii soo dhaweyntii maanta ka dhacday meeshaan oo aad noo soo jiidatay. Annaga wasiirka beeraha Koonfur Galbeed aan ahay, waxaan aaminsanahay dadka reer Galmudug hadda kadib inta hore nala joogta maahane inta kale inay deegaanadoodu maalgashan doon. Senator Cabdi Waaxid Cilmi Goonjeex oo ka mid ahaa xubnaha aqalka sare ee soo gaaray degmada oo dhankiisa halkan ka hadlay ayaa yidhi inaan maanta Cabudaaq wada joogno inteenaasu oo tan iyo gobolka Galgaduud meelo kala duwan aynu maraynay waxay sumad u tahay nabad iyo astaan iyo daruuro dowladnimo oo qurux badan oo curtay oo dusheenna saaran. Wasiirka dastuurka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac oo gabagabadii ka hadlay madasha lagu soo dhaweeyey wafdigan ayaa yidhi aad baan waxaan uga mahadcelinaynaa mas-uuliyiinta iyo bulshada kasoo jeeda Cabudaaq sida sharafta leh ee karaamada leh ay noo soo dhaweeyeen iyo xarima sharafeedan ay noo sameeyeen. Waa u mahadcelinaynaa. Dabcan Cabudaaq dhul hawada oo geel lagu dhaqday iyo baa la moodayay, beerihiina waynu dhex joognaa. Marka ragga qaar yiraahda Galmudug beera ma laha, waxaan u malaynayaa tanina waxay u noqon doontaa caddayn kale dad run ahaantii si farxad noo soo dhaweeyey oo rag iyo dumarbaleba halkan aanu kula kulannay. Cabdikariin Axmed Bulxan, Raadiyo iyo TV-ga Qaranka, Cabudaaq. Taliyaha ciidamada xoogga dalkeenna ayaa maanta booqday qaar ka mid ah dadkii ay waxyeellada ka soo gaartay qarax dhawaan ka dhacay magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya wariyahayaga Maxamed Cali Sabriye. taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sareeya guutooda waa Yuusuf Raage ayaa qaar ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho ku booqday shacabkii ku dhaawacmay qaraxii dhowaanaha lala eegtay taliyaha ciidanka xoogga dalka. Sareeya guutooda waa Yuusuf Raage oo ay weheliyaan saraakiisha hoggaanka caafimaadka, hoggaanka saadka iyo kan maamulka lacagta ayaa booqasho iyo ka warqab ugu tegay shacabkii milishiyaadka Al-Shabaab
ay ku dhibaateen qarax ismiidaaminta ay kooxda Al-Shabaab ay kula beegsadeen taliyaha ciidanka xoogga dalka agagaarka garoonkii hore ee kooxda Horseed. Ciidanka xoogga dalka oo u dhaxeeya isbitaalka xoogga dalka iyo barxadda Tarabuunka. Taliyadu way ayaa waxa uu booqday isbitaalada Madiina iyo Soomaali Suudaaneys oo lagu dabiibayo shacabka dhagar qabayaasha Al-Shabaab ay ku waxyeeleeyeen qarxii ka dhacay Tarabuunka, isagoona mid mid u xog wareystay, isla markaana Ilaahay uga baryay in uu caafimaad degdeg ah hawsiyo. Maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa weerar fashilmay waxay 13 bishan ku qaadeen kulanyo uu la socday taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sareeyo guutada waa Yuusuf Raage. Qaraxaas oo ay fashiliyeen ilaalada taliyaha ciidanka xoogga dalka Maxamed Cali Sawliye, warbaahinta codka ciidamada magaalada Muqdisho. Gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir ayaa maanta ka qayb gashay kulan haweenka Soomaaliyeed loogu jeheenayay barashada farsamada gacanta. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya wariyahayaga Xabiib Axmed Cali. Awoodsiinta haweenka ee barashada farsamada gacanta iyo ku dhiirigelinta inay qayb ka qaataan horumarka dalka ayuu ku saabsanaa kulankan oo ay soo qaban qaabiyeen maamulka xarunta farsamada gacanta ee Xeela Bariise, isla markaana ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka socotay gobolka Banaadir, aqoonyahanno iyo marti sharaf kale. Gudoomiyaha Xeela Bariise Group Badri Xeela Bariise ayaa ugu horeyn sharaxay muhiimadda ay leedahay in haweenka la baro farsamada gacanta. Arrinta waxaa loo dhigay haweenka gabdhaha hooyadii gobolka xukumeysa waa nala joogtaa, hooyadii arrimaha bulshada xukumeysa waa nala joogtaa. Waxaan xoogaa arrinta aan ka liidana ay gabdhaha tah 12 gabdhood ayaan waxbarnay. Waxaan rabno waxa waaye gabdhaheen inay waxbartaan ay shaqeeyaan. Gabdhaha halkaas jooga ka soo jeedo iyo ku halkan fadhiyaba maanta reerkoodii u shaqeystaan, reerkoodii wax u baraan, haddii xataa ay macnaha xataa awood gaaray ila weyn gurigooda xataa wax ka qabanayaan. Marka gabdhuhu kama liitaan ragga. Sucaad Cabdullaahi Galow oo ka mid ah gabdhihii hore ee xulka qaranka Soomaaliyeed ee kubadda kolaga ayaa gabdhaha ku dhiirigelisay barashada farsamada gacanta. Waxa weeye technical skillka waa waxaan la heli karin. For example, wiilka markuu noo sharxay mashiinada yaalla xagga dambe, waxaa muhiim ah in ay maanta inama yaryaran gabdho Soomaaliyeed ay abuureen ama isu geeyeen mashiinkii gaariga adduunka ama Japan iyo aynu China iyo ka fili jirnay inuu maanta magaalada Muqdisho gaar ahaan degmada. Gudoomiyaha haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab ayaa sheegtay in ay qiimo weyn ku fadhiiso in la taageero oo wax la baro haweenka Soomaaliyeed. Gabar waxbaratay waa jiko, jikay waxbaratay waa laga gudbay. Maanta waad arkaysaan waa makaanik, waa furfurayaan elektriki, laababkii dhan walbaba, soolarkii, dhismihii, bulukeetigii, injineerinkii, maxaan ku dhahaa wax walba ay samaynayaan. Markaan ku soo wareegayna meel walbaba gabar ayaa wax alxamaysa. Waxay la tahay wax rag u qaban karo waan qaban karnaa. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir Basma Caamir Jakeyti oo kulanka soo xirtay ayaa ballan qaaday in ay kaalintooda ka qaadan doonaan horumarinta farsamada gacanta iyo garab istaagga gabdhaha Soomaaliyeed ee wax bartay. La dardaarankayga inaad u dulqaadatiin waxa idinla yimaado horumarka iyo mustaqbalkiina inaad ka shaqaysaan. Gabdhaha kale Soomaaliyeedna waxaan leeyahay inay ku soo biiraan iskuulka farsamada gacanta ee Xeela Bariise inay wax bartaan, aanu ku ekaanin cilaan saarid iyo dhartulid. Annaga maamulka gobolka Banaadir waxaan ballanqaadaynaa inaan la shaqayn doono reer Xeela Bariise in arrimaha tifidka ee gobolka Banaadirna ay qayb weyn ka qaadan doonaan hadduu Ilaahay yiraahdo. Aan diyaarin doono dhalinyarada 175 ee caasimadda ku nool inay ahaadaan dhalinyaro aqoon leh, wax bartay. Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka Muqdisho. Ciidamada booliiska gobolka Mudug ee dhinaca Galmudug ayaa maanta gacanta ku dhigay gawaari 8 dhuxul sharci darro ah oo doonaya in si dhumaalaysi ah ay ku galaan magaalada Gaalkacyo. Wariyahayga Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warkan ka soo diray. Ciidamada booliiska gobolka Mudug ee Galmudug oo muddooyinkii u dambeeyay wada howlgalo ka dhana ka ganacsiga dhuxusha iyo xaalufinta dhirta
kadib markii dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ay soo saareen go'aanno lagu mamnuucayo jarista dhirta iyo ka ganacsigeeda ayaa ku guuleystay inay gacanta ku soo dhigaan 10 gaari oo sida dhuxul la doonayay in si dhumaalaysi ah loo soo geliyo suuqyada magaalada Gaalkacyo. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug Cabdiraxmaan Cali Diiriya Isxal oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa bogaadiyay howlgallada ciidanka booliska gobolka Mudug ay ku soo qabteen gawaarida sida dhuxusha oo xusay in lagu mamnuucay wareegto madaxweyne isagoona ka maamul ahaan tilmaamay in la fulinayo amarka madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye. Waxaan taagannahay saldhigga barxadiisa oo aanu rabno inaan ka hadalno waxqabadka ciidanka booliiska gobolka Mudug taliyaha qaybta iyo ciidanka shaqay qabteen oo runtii ka gobol ahaan aan rabno inaan ku ammaano shaqada ay hayaan. Waxaanu fulinaynaa wareegtadii madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug kasoo baxday iyo wasiiradiisa oo ahayd in dhuxusha geedaha la jarayo la joojiyo Galmudug. Ka maamul ahaan amarka wasiirka amarka madaxweynaha waa fulinaynaa. Waxaa kaloo nala fulinaya oo hawsha inta badan qabta taliyaha qaybta booliiska ee Qaasim oo runtii har iyo habeen u taagan ka warqabka amniga iyo waxyaalaha soo gelaya hadday muqaadaraad noqoto iyo hadday dhuxul noqotaba runtii waan ku ammaanaynaa gaashaalo dhexe Qaasim. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug ee Galmudug gaashaalo dhexe Qaasim Shirdoon Cali ayaa isna sheegay in la sii xoojinayo howlgallada ka dhanka ah ka ganacsiga dhuxusha iyo xaalufinta dhirta. Aad uu mahadsiya gudoomiyaha, sida noo dhiirigelinayo isuu noo garab taagaya mar kasta. Annagana horaanu soconaynaa, amar baa la baxshay, dhuxusha amar baa laga bixiyey. Waad u jeedaan baabuurtan. Waa baabuur amarkii qaadan weyday la bixiyey. 9 saac 10 saac habeen waan soo qabannaa baabuurtan. Inta dhibanna waa naqaanaa oo hadda maqan waan soo qaban doonaa iyagana waa keenayna. Meel kasta ay galan waa keeni doonaa. Maxaa godadka lagu dhuxusha lagu gubaa tegayna insha allah. Saas waxaan taagannahay, waxaan leenahay ka waan tooba. Dadka geedihii dhammeeyo oo dhirtii dhammeeyo dhuxusha jaray ka waan tooba. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo. Marka la gaaro xilli roobaadyada waxaa saameyn weyn kala kulma dadka Soomaaliyeed ee barakacayaasha ah ee ku jira xiliyaha dadka soo barakacay ee magaalada Muqdisho kuwaasoo hooy ay u yihiin guryo cooshado iyo bac ka sameysan. Maamulka degmada Holwadaag ayaa dadkaasi maanta wacyigelin u sameeyay. Wariyahayaga Xasan Matoore ayaa inoo faahfaahinay. Caruurtan barakacayaasha oo ay da'doodu ka yar tahay 5 sano ee ku jira beertii hore ee daraawiishta oo xilligan loogu yeero xerada barakacayaasha Sayidka ayaa mar aanu booqanay waxaanu kula kulannay xaalado nadaafad darro iyo xanuuno ay waalidiinta caruurtaasi qaarkood ku micneeyeen. Difaac yari caruurta iyo iyagaba ka soo wajahday nafaqo la'aan ku haysata xerada barakacayaasha. Xaliimo Aadan waxa ay ka mid tahay hooyooyinka xeradaasi barakacayaasha. ilmaha caafimaad darro xanuunkood waa iska jira, dad waaweyn waa iska jira, anagani la hadlaayo jilbahaas iyo dabarkaas waa ka jirna, waa xanuunsanay labaatan iyo 7 berim ad shaqaysana, ilmahaasna waa haastaa, ma ka shaqaysan suulkaasa, inta iska barara iska jooga gurjooga iska ahay wixii walaalay hadda guryaha dariska iyo keenaan iska sii cunaa oo haddana wixii ilmahaas masaakiinta lagu sii iska sii qaataa, marka alxamdulillah waaye. Doctor Cabdinuur Faarax waxa uu ka mid yahay saraakiisha caafimaadka ee ka howlgasha xarunta lagu daryeelo hooyada iyo dhallaanka degmada Holwadaag oo ay xerada barakacayaashu ku taallo. Kale halkan anarfeefka caruurta ah 5 sano ka yar ayaan ku qaabilnaa, waxaa noo timaada maalintii buugga soo gaarta 100 ilaa 50 celcelis 78 ayaa soo gaaraysa maalintii. Xarunka waxa weeye Soomaalida sida aad arkaysid oo taqaaniinba wax cudurada ay qabaan waxa weeye waxa la yidhaahda fermental disease. Fermental disease waxa weeye macnaha cudurada deegaanka laga dhaxlo weeye. Maxamuud Cali Xasan, gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Holwadaagna, waxa uu sheegay in ka maamul arrimaha bulsho ay mas-uuliyad iska saareen ilaa iyo xad ku aadan wacyigelinta iyo nadaafadda deegaanka barakacayaasha. arrin nadaafadeed oo nadaafadda xaafadaha barakacayaasha ee deegaanka oo kale ah iyo xaafadaha kale oo sida caadiga ah nadaafadda barakacayaasha ee deegaanka oo kale ah.
si kastaba xanuunadan iyo xaaladaha nafaqo darida caruurtan barakacayaasha ah ayaa ku soo aadeysa xilli mashaariic dhaqaalo lacageed ay dowladda federaalka kor ugu qaadayso nolosha qoysaska soomaaliyeed ee danyarta ah oo ay barakacayaasha ugu horeeyaan. Xasan Matoore, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho. Ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa codsaday inay helaan qoondada kuraasta baarlamaanka iyo mudnaanta xilalka muhiimka ah. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya wariyahayaga Axmed Cumar Munye. Kulan ay isugu yimaadeen magaalada Muqdisho, ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa codsadeen in ay helaan qoondada kuraasta baarlamaanka iyo mudnaanta xilalka muhiimka ah. Gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Batuule Sheekh Axmed Gaballe ayaa sheegtay in haweenka Soomaaliyeed ay kaalin ay ka qaataan sidii haweenka ay ugu soo dhex muuqan lahaayeen golayaasha dowladda. Anagoo gudboon, sidee aan maaragtay tareenkay socda, dhinaceen u qabsan karnaa, sidee uga soo bixi karnaa waajibaadka la saaran, sidee haweenku isugu diyaarin karaan inay gaaraan guul oo ay hantaan xaquuqda ay ku leeyihiin doorashooyinka soo socda. Wataa marka qodobada hor yaalla inaan ka munaaqashoona la rabo. Waxaa loo baahan yahay 16-kii waxaa la adeegsaday methodology baa la adeegsaday, waxaa la sameeyey retreat la sameeyey, waxaa dib loogu noqday sanooyinkii ka sii horreeyey meeshii gabdhaha Soomaalida ay soo gaareen. Waxaan ognahay waxaa la soo maray doorasho 7 ah inay gabdhuhu ku yeeshaan 7%, waxaa la soo maray doorasho 12%, waxaa la soo maray doorasho kale oo 14%, waxaa la soo maray oo tii ugu dambeysay aan gaarnay 24%. Tan hadda soo socota marka xaggeen yegsanaynaa? Intee u soconnaa? Sidee ku gaari karnaa ugu yaraan 30% inay gabdhuhu ku guuleystaan? Taana waxay ku imaan kartaa inaan kacno, u istaagno, wax ka qabanno, cidaan ka baryayno, iyo cidaan leenahay adigaa naga wakiil ah, iyo cidaan ugu habranayno, midna ma jirto oon Ilaahay weyn subxaanahu wa tacaala aan ahayn. Sidaa awgeed hawl culusaan hortaalla, halganaan horyaalla, wax qabashaan hortaalla. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin inaan u istaagno, waxna ka qabanno. Waan aaminsanahay kartida iyo dadaalka iyo aqoonta gabdhaha Soomaaliya. Waan qabaa inaan guuleysanayno, guuleysan horan waa u soo guuleysanay, inta dhiman aan ku guuleysan doono. Sanadkan fishinkeenu waa inaan dalka hogaamino oo aan ka noqono madaxweyne. Sanadkan fishinkeenu waa in gabdhaha Soomaaliyeed ay iyagu talada dalka qabtaan. Haddaan madaxweynaha noqon weyno, waa inaan ra'iisul wasaaraha noqonaa. Haddaan noqon weyno, waa inaan gudoomiyaha baarlamaanka, waa inaan hiigsanaa hoggaanka dalka inta ugu sarreysa, darajada ugu sarreysa, waa inaan ku fariisanaa. Haweenka Soomaaliyeed ayaa wada dadaalo ku aadan inay helaan qoondadooda kuraasta baarlamaanka iyo kuwa muhiimka ee hay'adaha dowladda. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho. Halka warkaasi aad kala socotaana daawadayaal, waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa magaalada Muqdisho. Haatanna wararkii dibadda. Wasiirka biyaha, waraabka iyo tamarta ee dalka Ethiopia ayaa beeniyay warka sheegaya in la bilaabay buuxinta harada biyo xireenka. Wasiirka biyaha Ethiopia Dr. Sileshe Bekele oo u warramay telefishinka dowladda ee EPC waxa uu sheegay biyo buuxinta iyo biyo xireenka iyo dhismaha biyo xireenadaba sidii loogu talagalay inay u socdaan, balse weli aan si rasmi ah loo bilaabin buuxinta biyaha harada biyo xireenka. Sawir dhowaan dhinaca satellite-ka looga qaaday biyo xireenka Ethiopia dhisayso ayaa muujinaya xaddiga biyaha harada iyo biyo xireenka oo kordhay, iyadoo la sheegay wasaaradda biyaha ee dalka Ethiopia inay xaqiijisay inay sax yihiin. Wadahadalladii saddex geesoodka ahaa ee ay dhexdhexaadinaysay Midowga Afrika ama u dhexdhexaadinaya Midowga Afrika oo 12 maalmood socday wuxuu ku soo gabagaboomay is-afgarad la'aan. Wasiirka biyaha Ethiopia ayaa bartiisa Twitter-ka ku soo qoray wadahadalka saddexda dal dhex maray inuu ahaa mid jiilalka soo socda xitaa ay ka faa'iideysan doonaan oo dalalka oo dhan ay ka wada faa'iideystaan. Saddexda dal ee Masar, Ethiopia iyo Sudan wadahadalka ay ka yeesheen muranka ka dhashay biyo xireenka Ethiopia ay dhiseyso waxaa ka qayb galay 12 xubnood oo isugu jira
goob joogayaal iyo gudiyo farsamo hase yeeshee wada hadalka wax natiijo ah lagama gaarin. Wada hadalka 12 maalmood socday iyo arrimaha ama arrimihii ay saddexda dal isku afgarteen waxay warbixin ahaan ugu gudbiyaan madaxda dalalkaasi iyo midowga Afrika ee dhexdhexaadinta waday, ayuu yiri wasiirka biyaha ee Ethiopia. Warkii caalamka oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa magaalada Muqdisho, daawadayaal, waa naga intaas. Waana ku mahadsan tihiin daawashada iyo la socoshada wararkayaga. Cidii u seegasay waxay mar kale ka daalacan karaan ciwaanada aynu ku leenahay baraha bulshada insha Allah. في أمان الله جمعة كريمة.